أنت الإلفون بيجيو الإلفة أي عنا مارك كلامن دعي دونتا إلا يبدي سبوس وريج كوا على صحنا يا دعوة يا الدور دور ميري أيان نجلا صوت ما تواجهان جو اسم مصر عربي أو سبوس بالان صدي وحوشة جي إنه هردي واي ديب تور وايلا را يا رجال هاي بولر هاي ديب تأنا إلا هنا إلا تاه واقر أصعبت نينك أوجد سماع أجرني أرت مجالك متى أمرى سبوس سبوس كاب ذلك ورا عز وعز بين وعز أنا حس الإيمان أنا أفتاد انا لك اول استلاف واحد انت تلعب بها انت اي كلا بص معاك وجري انت تلعب بها شرالي واحد استلاف ليو انت معاك وجري كاميرا كو انت التليفون بيجيو ليليفه اي عنا بيباسه اي لفا بيجي اي عنا انا ما تعقلي يا ري انا عنا اي ولا ما تا مالو دا هدي عنتين رافير عربي هل حبا كو يدنا انا هذه ما قلنا هل حبا كو يدنا ليفليفو تو ولا عينا لو تلقى سي واحد هذا ولع متيرو ولع عتاي ولع ميش اي والله بلا كلام لتي نينك بضينا ولا اركا انا واكبريا هاي او دبعه ولا قرا ها نلبش على النار كومنت قالو سو قرا كومنت قالو ارتالي ما انت اني انا وا دار سنت ابو ابو سمبوس تريب تورا اداري هاي تريب دمي دارا وا در جنا دينا دا هاي خلاص ولا بني حتى ولا بني هاي ولا بني حتى وا قرت هاي هاي اوكي asxaabta sida u jeedin galabta waxa uu tartam doona ani carabi een bisbaas aloo shubar bisbaas muuna ani ina oo amarta briso kicbaan marta magaalka aad ka maray dadan aan taraysan iyo daawadayaal anee waa cunila laakiin ilka ay xiran dhinan siyo asxaab martiyo waanin hilib miya ilka xiran oo tali general aanayo hilib saaka daran la jidubiyo alaaku xaal carabi iyo sambuus ni taray doono allah waa aalam fanti laakiin ina taraya I'm sure percent wa ka qofkii dhameey waa loo dara abo abo I am not pretend what I am my name is Tonel Arabi I am a lion do you understand what's wrong with you you are that breast from Tonel for my name is Tonel you are pretending as a gentleman if you know how to ask can you bro I'm not Ben I will kick you with you kursi gaaridi istos anan jartani you anan jartani waraba waa dabra ma jitoora diri jojoro dad ku xira wala way bilaawaneysa in diyaar ma ta yes aadana yes ko lawa sidax waa kan master carabi maanta aad u araysay afku hal mar gelinaya sambuus asana waa ka wada kor u qaad wareega koowaada socdo kaamirada laga arko carabi iyo sambuus waa isku dhagan yahay sambuus waa kan waa gabagabeynaya carabi mar kale ma dhici doonta in maanta laga adkaado marka lama dhici doonta in laga badeey sambuus wareega koowaada soconaya carabi waa kan biya cabitaan ma jira masar carabi waa lagu dhageyay sambuus on the beat waa kan waa gabagabeey sambuus sambuus waa gabagabo carabi waa ka waa isku dhageyay carabi wuu ka daadanaya sambuus waa ka waa laga badeey masar carabi hay waa waa laga riyay carabi arabe mar walba gul darado way ku barate arabe waa dhameey waay arabe laga badiyay waa laga badiyay ay daro labaad oo qaatay ay saddex daqiiqo ma la gaaro waa lagu afjar adiga dhaw waad li la yahay hata gabdha badan aad daawano waa xishoon oo arabe taageerayaasha asaaba ni tiram ay ma faayo ay ma la fiicno gul darar labaad ka hadal waxa ay imaam inta ku tuur imaam ay gul dar laba waa u xirta bo xari oo jooda gul dar laba oo soo jar kaal soo xawo hor ma aad tii hor intii imaam tii hata imaam doasi soo gartay ay shacbaan gul dar ku yidhi aad gul dar warniyo intaaniyo dacna u taan xambooro wax la bariyo shacab kaayo maxaa leeda ugu dambe aad baan ila ma taana dad kale ma u balaminay kaad aday waa ku bartay wallahi bilaa tala muumaleeynaade sambuusa taala muumaleeyin baan no matter every day is not friday
متخانا اي افري اتس نوت فرايداي متخانا شعب كذا ان محل لا تعال ول استراس افري اتس نوت فرايداي متخانا اي انجليز جعبر وا امنا ول استراس افري داي اتس نوت فرايداي مالك جمعه ما تراس التريتوري انجليز او جعبر وا امنا ورنيو عاد التريتوري حتى تورا وحا دخل متخانا حتى انا بتليتها انا لو تجعل انا عرفت daawada yar barnaamijkeena intaas ayaan ku soo gabagabeeyay saacadda hadda hadli kara commentiga ala soo qoro arabay oo dhulka lagu jiiday sabuus on dabi durdur ayaa naga la socotay waa saaxiibkeen aato shara kaameradii gaduud dokumentsante bulshadii banaadir ku nooleed dibka ay ku qabeen electronic maanta waa IT ka baxeen oo higs online loo furo ah ala taleefankani waa kii saddexaad ee iga xumaada miyadan ogeyn in aad iibsi karto taleefan nuucii u dambeeyay oo waliba aad ku helayso habka online-ka ah adigoo waliba barta Facebook ku qorayo Higsi online waxyaabaha laga helo waxa kamida Higsi online iPhone Samsung Galaxy Samsung A10s Itel ayaad ka helaysa wixii faahfaahin waxaad kala xiriiri kartaa taleefannada shaashada kaaga muuqda